in liiska halkan uga dhawaaqo in golaha xukuumadda ama golaha wasiirada Soomaaliya. Magacaabista golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97-aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka ku meelgaarka ah markii uu arkay qodobka 98-aad faqradiisa xarafka A iyo B ee dastuurka ku meelgaarka ah markii uu arkay qodobka 100-aad xarafka A iyo B iyo C ee dastuurka ku meelgaarka ah markii uu arkay ra'iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya markii uu tixgeliyey madaxweynaha talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay qodobka 1-aad xubnaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaana ay kala yihiin sida soo socota mudane Saalax Axmed Jaamac ra'iisul wasaare ku xigeen mudane Sheekh Mukhtaar Robo Cali Abu Mansuur wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta mudane Xasan Macalin Maxamuud wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka mudane Axmed Macalin Fiqi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta mudane Dr. Cilmi Maxamuud Nuur wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Abshir Cumar Huruuse wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Faarax Cabdiqaadir Faarax Sheekh Cabdiqaadir wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha General Cabdullaahi Axmed Jaamac Elkajiir wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Barwo Dowso Ismaan Cigaal Dhoorte wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka mudane Jaamac Xasan Khaliif wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Xaaji wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka mudane Dr. Cabdirasaaq Cumar Maxamed wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta mudane Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe wasiirka amniga gudaha mudane Axmed Madoobe Nuudow wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka mudane Dr. Cali Xaaji Aadan wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada mudane Axmed Xasan Aadan wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda mudane Daawud Aweys Jaamac wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska mudane Biixi Iimaan Cige wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha mudane Jaamac Takhal Cabaas wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha mudane Maxamed Barre Maxamuud wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo Marwo Khadiijo Maxamed Almakhzuumi wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada
qodobka labaad xubnaha wasiir dowlayaasha mudane abshir maxamed axmed abshir bukhaari wasiir dowlaha madaxtooyada mudane xirsi jaamac gaani wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha marwo muumino sheekh cumar wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka mudane ilyaas cali xasan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta marwo raaxo maxamed maxamuud janaqow wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda mudane cabdinuur daahir fiidow wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga mudane cali maxamed cumar wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga marwo nuura mustaf guudow wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane cabdirashiid jire qalinle wasiir dowlaha wasaaradda qorshaynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha mudane maxamed cabdiqaadir maxamed wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda mudane maxamed cali cumar caananuug wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka mudane axmed cusmaan diiriye wasiir dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta mudane doctor suleymaan cali xuseen wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa mudane cabdisalaam shariif xuseen wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha general bashiir maxamed jaamac bashiir goobe wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta marwo aamine xasan cali wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka doctor maxamuud axmed maxamuud mashruuc wasiir dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta maxamed cali xagaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha amniga gudaha mudane asad cabdirasaaq maxamed wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka marwo maryan maxamed xuseen wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada mudane maxamed bashiir cali baxnaan wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda mudane yuusuf maxamed aadan wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha mudane maxamed cabdulaahi faarax wasiir dowlaha wasaaradda korontada iyo biyaha mudane doctor aadam ibraahim aw xirsi wasiir dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada qodobka saddexaad xubnaha wasiir ku-xigeennada xukuumadda cusub ee federaalka mudane saalax shariif sayid cali wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta mudane axmed cabdiraxmaan xasan wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka mudane cabdixakiin xasan ashkir wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta mudane cabdiqafaar cilmi xaange wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda mudane cabdifataax qaasim maxamuud wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda mudane cabdifataax qaasim maxamuud wasiir ku-xigeenka halkaan ku celiyo mudane cabdiqafaar cilmi xaange wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda mudane cabdifataax qaasim maxamuud wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga mudane isaaq maxamuud mursal isaaq fanax wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane axmed cusmaan ibraahim daqare wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane maxamed cabdiqaadir cali wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha mudane saadaam maxamuud cabdi wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda
مدن جنرال سلوب احمد فرن وزير كحيانك وزارة قاديتك عركة يدولك مدن حسين احمد علوس وزير كحيانك وزارة بوستادة ياس غارسينتا مدن آدم محمد علي وزير كحيانك وزارة حنانة حولها برتي الداقة مدن عثمان محمد عبد الدالو وزير كحيانك وزارة قنعسيقة إي ورشدها مدن محمد علي محمود طام وزير كحيانك وزارة هولها قود إي قريينتا مدن عبد الحكيم جمعالي آدم وزير كحيانك وزارة هوينك إي حقوق الإنسانك مدن عبد الوهاب عبد عمر عاننوك وزير كحيانك وزارة بترولك إيه معدنتا مدن إساق محمد محمود أبو وزير كحيانك وزارة عرمها قدها ووزارة أمنك قدها مدن إساق محمد محمود أبو ووزير كحيانك وزارة أمنك قدها أرو سهر يوسف إيه وزير كحيانك بيرها إيه ورابك مدن دكتور محمد حسن محمد بلالة وزير كحيانك وزارة عفماتك إيه دريالك بلشدة مدن علي إفية علي وزير كحيانك وزارة كالوميسيك إيه قيراتك بدة مدن عبد الرحمن يوسف عمر العدالة وزير كحيانك وزارة ورفافنتا إيه دلحيسك مدن عثمان لباح إبراهيم وزير كحيانك وزارة الشقضة إيه الشقالها مدن إبراهيم محمد علي وزير كحيانك وزارة كورنتضة إيه بيها مرو فهم أحمد نور وزير كحيانك وزارة دليرضة إيه عيارها إيه قدامينتي مدن دكتور سعيد محمد علي وزير كحيانك وزارة بيئة إيه إسبدل كعملة وزيرة عصوب إلا بقى عابي مانتا وحالا فريا إن أي سيدك دقا أي أولو وريغان حلال كودا كدب مركا لا داريو وزيرة إن قلبك وقدم بيئة شنادنا مقا عابستاني واحد إداغن قدتا مركا وصيحو رئيس وزراء الجمهورية الفدرالية الصومالية وصاريا عمل لغوبة هنا يا ورفافين ترسمي قاه الجمهورية الفدرالية الصومالية وحن ليسك أو بوحة قولها وزيرة وردما يسترن مردو أتكد على عندو تان بوغة حفيس كرئيس وزراء وإيوان كيسو يهاي www.opm.gov.so أيان سوق لندونا ليسك أو بوحة مركا واحد شعلة هاي مركا إن ميسك هالكا يالا وزيرة